السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أنا هو سمسم محمد شام حسن حسن محيط روتو عيالها يستلح ويقرنتين أفر باتشوغا أبهو نبي حنو صنعي لحية ما صنعي انتا صور دبنا أنا وشقين شري ما انتا محيط ولي ما شقي دروف بدن باي بسو جهي تاسو وحن كور محيط ولي وحن كو شقستنا آن هيسن محيط ولي حتى مالا أولادا ألدقو iyo suuli ma haysto hanti walaalada an la galo ma haysto roobka duudo meel bila aadan baan deganahay meesha bila aadan dad dibada ku maqan baas kale waagi bariye bay ka bixi dhacmaan washma ilaadiya igoo han qajiray guur gabadh ma ku dhaco waagi bariye yimaada marka qaar baa wallahi muriga soo wajada marka maxay toolay een walaalahayga muslimiinta waxaan ku codsanayaa meel kasta ay joogaan inay hooyo aad durufaysan baanahay inay soo caawiyaan een taaso xita arurta qaar xitaa nanu hayna wax barasho waxaan ka bixiyay haysanin waxaan ku shaqaystay haysanin een maxay tahay garab ilaahay mooyeen garab ilaahay aan haysanin waxaan ku shaqaystana ma haysto awl maxay tahay shaqo maanta bana amal baanahay saddexda waqti ee dheriga la saaranayo markani carurta u saara hadaan helo wadiwogeen xaaladeeda ilaahay qofriixinka ayay u tirsan tahay xaaladeedana ilaahay baa og marka maxay ahayd toolay hooyo aad iyo aad wallahi dhibaato badan soo wajahday baan ahay een muslimiinta walaalahayga muslimiinta meel kasta joogaan haday xukuumadda tahay haday tahay maxay ahayd toolay daliya dibad meel walba muslimiinta ay joogaan waxaan ka codsanayaa inay hooyaan ahay inay insha allah badminahay kariin iga adkaysanin ay dabcaan isoo caawiyaan ayaan taa ka codsanayaa muslimiinta ilaahay meel kasta oo ay joogaan ayaan ka codsanayaa.